waxay ku baxseen ay ninka sifeynayaan waxay oran jireen maxaa lagu sifeeya lixa gobol lagu sifeyn jiray waxaa la oran jiray ninkaasu deer simeeya waxaa la oran jiray ninkaasu nin deer siyameeya waxaa la oran jiray ninkaasu nin aftahaanameeya waxaa la oran jiray ninkaasu nin hogaamiyaameeya waxaa la oran jiray ninkaasu intaaba waxaa ilaahay baa bixiya midna qofku isagaa soo hadlay geesiga waynu garanayna xasilaanya maaha ragga inu geesiga u haysanee haddana barbarantii garan ma garatay ah hadda soo garanayso ama silaaya waa ninkii caruurtiisa iyo xaaskiisa iyagoo yaryar intuu ka haajiray halgan galay halgankaa muddo lix sannadooda hayay aaweye ilaahay waxaa kaga koreeyaa adiga iyo kaagaga إلهي واحد أمر يا رعاوة أمر يوم إلهي نعيم يا